golaha amaanka ee qaranka midoobe ayaa mar kale muddo kordhin cusub u sameeyay hawlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika AMISOM ee gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga kadib kulan khadka internetka oo yeeshay 29ka bisha May xubnaha golaha amaanka ayaa isku raaceen muddo 9 bilood ah oo horle loogu daray ciidanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta ugu jooga sayo qayb uga noqdaan hawlgalka lagu xoojinayo amniga dalka Soomaaliya sidoo kale sababta ayaa waxa lagu sheegay in lagu taageerayo wada kordhinta loo sameeyay ciidamada AMISOM amniga doorashooyinka Soomaaliya taas oo lagu waday in dalka ka bilaabanto tabayaa qada sanadkan 2020ka ilaa sanadka xiga 2020ka golaha amaanka ee qaranka midoobay ayaa sidoo kale sheegay in muddada 9ka bilood ah ay ciidamada AMISOM qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin inay dib u habeyn ku sameeyeen hawlgalka lagu taageerayo qorshaha kala guurka sida xaaladda nabadgelyada hagida iyo caawinta amniga Soomaaliya waxaana qaraarkan lagu sameeyay waqti koodhinta uu qeexayaa in ay Soomaaliya ka bixin doonin ilaa 2022ka oo ay ku sugnaan doonaan ciidamada AMISOM oo dalka Soomaaliya ku jooga isla markaasina ku sugnaan muddo ka badan 10 sano ayaa dagaal adag kula jira dagaalyahanada hubaysan ee kooxda Al-Shabaab Xamse Muuse Cabdi Xamse Talha Telefishe kamada habnaani Star TV.